السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كلانتي واناكسن ميلو الباجوك تان ياسي كستواد نولا سعو تان دمانتين صاحب يال سودو وادا وحان هالكن كسو قادي دونا انتا بادن براموجيو كالدوان وكوكوبان وفلان قاينا اللحر الدعدو ينك ودمادا جيس كسو ماليدا ايو ميلا كالدوان وعالم كوكامي دي هاي ayaan halkan idin ku soo gudbinaa sidoo kale to wararkii ugu dambeeyay ayaad halkan kala socotaan halkan waxaan ku soo qaadi doonaa qodob aad muhiim u ah dhagaha umada Soomaaliyeed maanta iyo indhahooduba halkaas ay ku maqan yihiin iyo waxa ka soo yara waana arrinta la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya iyo xal u helida khilaafaadka ka dhex jira danleyda siyaasadeed ee Soomaaliyeed iyo kulamada magaalada Dhuusa Mareeb ka socda madaxda dawladda federaalka maamul goboleedyada ay u socdaa taas oo warar kala duwan laga helay dadkuna ay wada sugayaan wax halkaas ka soo ifbax waxa ay ugu dambeeyay ayaan halkan ku soo qaadi doonaa iyada oo aan iyadana eegi doono dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya wax ka qora siyaasiyiinta doonaya in ay u tartamaan xilalka wadanka ugu sareeya iyo waliba beesha caalamku intaba waxaabihi ay ka yiraahdeen kulankaasi shirka Dhuusa Mareeb ka socda dib ayuu markala tadib bilowday kadib qalafsanaan xalay ta soo wajahday shirkaasi waxa keentay qalafsanaantu waxay ahayd kadib markii madaxweynaha Jubaland gabi ahaanba uu shirka iskaga baxay oo uu diiday inuu shirka qayb ka ahaado laakiin wada hadal muddo badan qaatay kadib waxaa lagu qanciyay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe inuu ku soo laabto ayaa ka baaqday kulamadii xalayto halkaasi ka dhacay kadib markii la isku fahmi waayay sida la sheegay arrinta gobolka Gedo balse waxaa lagu guuleystay in lagu qanciyo in uu dib ugu soo laabto shirka shirku waa uu socdaa welina wax is afgarada oo laga gaaray arrimaha cakiran ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ma jiraan iyada oo kaliya la sheegayo in cadaadis ka imaanaya beesha caalamka uu jira kaasi oo mas'uuliyiinta halkaas isugu tagtay ku qasbaya in aysan Dhuusa Mareeb haba yaraatee ka soo dhaqaaqin inta ay heshiis la isku waafaqsan yahay ka gaarayaan madaxweyne Axmed Madobe waxa uu wali ku adkaysanayaa in loo soo gacan geliyo gobolka Gedo isla markaana maamulkiisu uu maamulo doorashada ka dhacaysa deegaankaasi gaar ahaan Garbahaare oo la filayo inay noqoto goobta labaad ee maamulka Jubaland ay doorashadu ka dhacayso si la mid ah maamulada kale to waxana arintaas si weyn muddooyinka u dambeeyayba ay ahayd mid ay ka taagan yahay khilaafka ugu weyn ama mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo khilaafkeedu ka taagnaa ayaa ahayd beesha caalamku waxay hoggaamiyasha u sheegayaan in aysan ka tagin Dhuusa Mareeb inta laga gaarayo xal lagu wada qanacsan yahay oo horey u sii wadi kara doorashooyinka sidoo kale tana dhammaan dhinacyadu ay isu soo dhawaansho muujiyaan shirku waxa uu galay maalintii afraad waxaana la rajaynayaa in shirka uu ka soo baxo waxyaabo badan oo Soomaalida muhiim u ah arrimaha danahooda iyo in ay ka gaaraan xal waara oo rasmi ah arrimahaasi ee doorashada la xiriir qodobka hadda ugu badan ee ilaa xalayta wada hadal ku tagnaa sidaan hore idin ku sheegnay waa arrinta la xiriirta gobolka Gedo Axmed Madobana uu leeyahay maamulka gobolka Gedo gacan kuma hayo degmooyinkiisa dawladda dhexe maamusha ciidamo ayaana dul degan dagaalo ayaa ka dhacay waxa uu noqday mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn khilaafaadku uu ka taagan yahay ama uu ka socon waayey heshiiskii 2017 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la fiiriyo wararku waxyaabaha ay sheegayaan iyo in qodobada uu muranku ka taagan yahay inta badan is afgarad laga gaaray balse weli la isku mar laayahay qodobka gobolka Gedo waxay ku muujinaysaa hal qodob hadii intii kale laga soo degay in qodobkaasina ay dhici karto inuu dhamaado in la isku fahmi waayana ay dhici karto in uu waji kale yeeshana ay dhici karto madaxda ayaa waxay ilaa iyo xalay siqday dhexe wada hadlayeen arrinta gobolka Gedo si gaar ah iyaga oo diiradda u saaray kana wada hadlayay dawladda federaalka in ay arrintan si ugu qanacdo maamulka Jubaland oo arrintan si ugu qanco wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa waxa uu sheegay in madaxdu ay muujiyeen deganaan ayna sii joogi doonaan dadaalna muujinayaan inta heshiis laga gaari doono qodobka Gedo ayaa arrinta ugu cuslaa isagana xalay goor dambe waxaa laga gaaray in laga sii
wada hadlo waana ka keenay in ila saqdi dhexe xalayto wada hadalku ay socdaan waxa yiri sidaas ay falag leh wasiirka ayaa waxa uu intaas ku daray in uu rajaynayo in saacadaha soo socda is afgarad laga gaari doono xaaladda guud waxaan isleenahay saacadaha soo socda in go'aan wax ku ool ah umada Soomaaliyeed ka farxiya laga gaari doono taasi oo dhamaan dan wada Soomaali oo dhan sida uu yiri wasiir falag leh hadaba dad badan ayaa waxa isweydiinayaan sababta keentay in uu dagaalka gobolka gedo ama gacan ku haynta gobolka gedo ama guud ahaan xaaladda gobolka gedo ay xudun u noqoto arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa u dhaxeeya arrimo sababay in khilaafka doorashada uu sii xoogaysto waxaana kamid ah arrinta gobolka gedo dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay waxa magaalada Balad Xaawo ee gobolka gedo uu dagaal ku dhaxmaray ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland bilowgii bishii September waxa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo la xiriiray isla arrintaas kadib ciidamo in muddo ah isku hor fadhiyay magaalada Balad Xaawo oo dawladda ay halkaasii geysay iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ka socda kulamadii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayay arrintaasi hareysay waxayna ku dhawaatay in ay caqabad ku noqoto heshiis laga gaaro sidii doorasho lagu wada qancsan yahay laysla ogol yahay ay dalka Soomaaliya uga dhici lahayd ujeeddadu waxa ay tahay sidii ay mowqif midaysan uga gaari lahaayeen arrimaha doorashada uu muranka xoogani ka taagan yahay laakiin arrinta gedo ayaa waxa ay tahay mid la mari la'yahay ilaa iyo hadda Axmed Madobana uu diiday inta arrintaas xalkeeda la gaarayo in ay ku qancaan waxa yaala ee Soomaali dhex yaala oo ah arrimaha doorashada mar kale ayay gedo xudun u noqotay khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay in ay doonayaan in gobolkaas lagu soo celiyo gacanta maamulkiisa annaga ayaa xaq u leh inaan doorashada qabanno dawladda federaalka ana waxa ay xaq u leedahay waxa ku qoran xaashiyihii lagu heshiiyay ama warqadihii aan soo saarnay meesha aan uga qaban karno ayayna ku qabsoomi doonta inta ka horeysana waxaan filayaa in deegaanada ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo arrimahan ka hadlay balse dawladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan arrintaas marnaba aqbali doonin sababtuna waxa ay tahay maamulka ama xukuumadda hadda jirta oo dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii ay iyagu waddanka hoggaankiisa mar kale ugu soo laaban lahaayeen waa sida dadka arrimaha siyaasadda indhaindhaya sheegayaan taasina waxa ay keentay haddii maamulka Jubbaland iyo Puntland oo khilaafkoodu dawladda federaalka iyo iyaga muddo badan soo socday in uuna xaaladu aysan noqon karin mid la isla fahmo oo la isku afgarto tan iyo ilaa ay ka dhacayso arrimahaas in heshiis loo dhan yahay laga gaar gobolka gedo waxa uu u muuqdaa in uu xudun u noqday khilaafka ilaa haddana waxay dadka ku sugan dhuusama reeb sheegayaan in dhammaan qodobadii kaleeto laga wada heshiiyey laakiin uu yahay waxa la isku mari la'yahay ilaa iyo haddana la isku maandhaafsan yahay arrinta la xiriirta gobolka gedo kadib dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Balad Xaawo iyo khilaafaadka soo xoogaystay ee dawladda federaalka iyo maamulka Jubbaland u dhaxeeya oo wasiirkooda amnigu kii uu dagaalka ku baaqayay ahayd dawladda federaalkina ay sheegaysay in maleeshiyaad burcada oo ay dawladda Kenya soo hubaysay ay ku soo duuleen waddanka Soomaaliya taas waxaad moodaa inuu khilaafku weli uu geeso leeyahay oo uusan si wanaagsan la isugu fahmi karin sababtuna waxay tahay tanaasulka dhinacyadu inuu aad u yar yahay oo aad u kooban yahay dawladda federaalka ay taagan tahay ciidamada halka jooga waa ciidamadii qaranka xuduudda dalka ayay ilaalinayaan Kenya ayaa marar badan ugu soo xadgudubtay ciidankii dalka haddii laga soo bixiyo deegaanadii dalka xagee la geynaya maamulka Jubbaland ay u arkaan in ay dawladdu tallaabooyin iyaga dheeri ku ah iyo xadgudubyo dheeraada ay ku sameynaysay kadib markii maamulkii halkaasi joogay ay meesha ka saareen maamul cusub sameeyeen ciidamo fara badan halkaasi keeneen waxyaabahaas waa labada dhinac halka ay iska arkeen maamulka Puntland waxaad moodaa inuu taageero muujinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam maamulada kale Soomaaliya ka jira federaalku waxa ay moodaa in iyaguna ku dhow yihiin dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda indhaindhaya waxay leeyihiin
meeshaas laba mid inuusan wax badan ka soo bixin waa laga yaabaa oo markii la fiiriyo tanaasul yarida mas'uuliyiinta Soomaalida ee sanadihii la soo dhaafay waxaa laga yaabaa inuusan wax badan ka soo bixin haddana dad badan ayaa rajo muujinaya rajada ay muujinayaan waxay tahay cadaadiska beesha caalamka iyo xalayto ee qoraaladii kala duwanaa ee wadamada beesha caalamka wada jira iyo Mareykanka gooni ay soo saareen oo ahayd in shirka lagu sii nagaado sidoo kale tan lagu heshiiyo arrimaha la isku maandhaafsan yahay ayaa cadaadis iyo waliba taleefanno madaxda Soomaalida ku socda oo dhinaca ee beesha caalamka uga imanaya ayaa laga yaabaa la leeyahay in ay rajo abuurto lagana heshiiyo arrimaha taag dhinaca musharaxiinta mucaaradka waxa ay ka hadleen iyaga laftooda arrimahan waxayna sheegayaan arrinta ka jirta dhuusamareeb looga baahan yahay in uu noqdo heshiis siyaasadeed oo ballaaran oo xitaa iyaga la soo geliyo iyaga oo ku doodaya in xukuumadda hadda jirta uu xukunkeeda sii dhammaanayo sidaa darteedna heshiis guud laakiin dadka qaar baa waxay isweydiinayaan Sheekh Shariif muddo ayuu doorashada dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa isna muddo ayuu dhaafay sababta xilligan gubaysa maxay tahay dad badan ayaa arrinta isweydiinaya jawaabteeda kulley mas'uuliyiinta ayay bulshada Soomaaliyeed ka sugeysaa markii halkaas la fiiriyo waxaa iyadana soo baxday ururada bulshada rayidka ah oo ka hadlay arrintan ayaa qodobo dhowr ah ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed guud ahaan waxa ayna doonayaan in iyaga laftooda qayb laga dhigo waxa ay aaminsan yihiin in uu shirku kooban yahay oo la soo koobay oo in la ballaariyo oo bulshada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee dheergaradka culimada iyo waxgaradka halkaasi la geeyo oo iyaguna shirka ay qayb ka noqdaan bulshada rayidka ayay doonayaan inay kormeer doorashada ka noqdaan arrimaha qoondada haweenka 130 ay ka hadleen sidoo kale waxay ka hadleen gudiga xalinta khilaafaadka in loo daayo waxaabaha ka khaldan arrimaha doorashada qodobadii 17-ka September lagu heshiiyay inay beesno iyo qodobo kale ayay ururada bulshada rayidku iyaguna ku doodayaan qoraal ay soo saareen madaxda dhuusamareeb ku shireysan la gaarsiiyey ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayro isaguna arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu yiri haddii aan heshiis la isku wada waafaqsan yahay oo dhabo wadar ogola dhuusamareeb lagu soo gaarin waddanku waxa uu galayaa qalalaasa dastuur iyo mid siyaasadeed taasi oo Xasan Cali Khayro aad moodayno muddooyinka u dambeeyayba odhaahda noocaasa uu ku celcelinayay tan iyo intii uusan isagu xilkiisa waa daawadayaal waxaan intaas ku soo koobayaa xaabaha ugu dandambeeyay oo hadda laga hadalayo magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ee la xiriiray wada hadalladii halkaasi ka socday dhammaantii waan idinka mahadcelinayna la socoshadiina tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.